علين عجيب اه او سره او قاديسو هميريده رغا سدو كلي تسايدينيسو اسبامكي اما مينادي رغا سايدينيسو ان اتي اهان يو تر اهان بو ان علين تاسي وها كلو لغا هيلا 8 فايده عافيماد او اد مهم او اه ان قف والبا المنه بدن او حلس اهنه وا لوغا عافيمادا بس انتان ادين فافاهين فضل المقالك لايك سارسين شير غريس ايداد بدنوغا فايديستان بيج كان انفلو صوردها سيادوغا من نقطين اصحابتك حرام بيج كان مهد سندين علين تاني وعلين دبيعي اه مروال بو وعلين لهيري كارو وحد كهيري كرتا سوقاغا قوابها لغو قضو فروتسك فحيلين هاي فايدة عافي مادو اهد وفربضان ضد بضان ويقوغا عافي مادين حانونا بضان ان رسيجه بدن او لسمي ايانا لغو اوغادي فايدوين كعافيماد اي علين تان لغا هلو اد اي افر بدينهين مقع ايدانا وحالي لادا سلري ان وعلين تان شاشات قاقا موقتا ان هدي اد اتقانيد مقع قليته سيدان اي او اكتهاي وحيلاد هاي فايدوين اد افر بدن وعافيماد فايدوين كلغا هلان وحاكمد اه نمبر وان وحي اي سر اوغادي سا اما لغا عافيماد ايا haddii in qofka rag ah uu qabay dhibaato hamiyari ah ee sababtu ah caleentan saladiga la dhaho waxaa laga helaa in xad fiican oo hormoonada nimanka ama hormoonada rag ayaa laga helaa sida androstenone iyo waxa kale oo laga helaa testosterone ee waana hormoonada rag ayay ka mid yihiin si dabiici ah ayaa looga helaa caleentan ayayna ku jirtaa marka qofka hadii uu problem dhankaas qabo haduu ku dadaalo isticmaalka caleentan ama cunisteeda cabisteeda ama inuu salad ka sameesto oo maalinle uu cuno uga caafimaadaya faa'iidooyin farabadan way leedahay faa'iidada labaad oo aad muhiimka u ah ee laga helo caleentan waxa ay tahay waxa ay sare u qaadaysaa sperm-kii tira ahaan sidoo kale tahay shaqadii sperm-ka ama tayadeedu in ay wanaagsanaato labadaba way ka qayb qaadanaysaa caleentani waxay ka hortagaysaa sperm-kii ama minadii ragga inaa la dhaawac inuusan ku imaanin ama waxyeelo ay soo gaarin waana faa'iidooyin aad muhiim u ah oo laga helo caleentan faa'iidada saddexaad oo aadka muhiimka u ah ee laga helo caleentan waxa ay tahay waxa ay ka hortagaysaa in aadan u nuglaanin xanuunka kansarka sababtoo ah caleentan waxaa laga helaa maadooyin dabiici ah oo u wanaagsan in ay ka hortagaan qofka inuusan u nuglaanin xanuunka kansarka ama jirkiisii aysan waxyeelo soo gaarin faa'iidada afaraad oo aadka muhiimka u ah ee laga helo caleentan waxa ay tahay waxa ay yareynaysaa cadaadiska dhiigga inuu noqdo mid normal ah sababtoo ah caleentan haddii aad isticmaashid waxaad ka helaysaa maadooyin ka qayb qaadanayo in cadaadiskaaga dhiigga uu noqdo mid normalka loogu talagalay ah marka sidee ayaad u isticmaalaysaa cabitaan ayaad ka samaysan kartaa cunadaada ayaad ku darsan kartaa salad ayaad ka dhigan kartaa oo waa soo diyaarsan kartaa kadibna saxan ayaa kusoo diyaarsanaysaa waana cuneysaa marka waana muhiim inaad isticmaashid maalin kasta si aad uga caafimaadid xanuunadaasi faa'iidada shanaad ee laga helo caleentan waxa ay tahay waxa ay u wanaagsan tahay caafimaadka neerfayaasha iyo sidoo kale tahay xasuus yarida haddii aad isku aragtid inay xasuustaadi sii yaraanayso marba marka ka dambeyso sidoo kale tahay neerba xanuun uu jiro ama dhaawac uu neerfahaagi soo gaaray aad lugahaaga ka dareemaysid kuleyl aad u fara badan iyo kabaabiyo ama jirka qaybo kamid a xanuun ka dareemaysidbo ku dadaal isticmaalka caleentaani adoo ka samaysanaysid cabitaan ama cuntada ku darsanaysid ama aad caadi intaa usoo diyaarsatid aad sideeda ku cunaysid faa'iidada lixaad ee laga helo waxay tahay waa anti-inflammatory waxa ay daawo u tahay bakteriyadii fayraskii inflammation haddii uu jiro booskii xanuun baabiiye ah ka cuni lahayd haddaa isticmaashid caleentaani waa dabiici waana uga caafimaadaysaa dhibaato haddii ku haysatay faa'iidada todobaad oo aadka muhiimka u ah ee laga helo caleentan waxay tahay waxa ay u wanaagsan tahay habdhiska dheefshiidka caafimaad ahaan way u wanaagsan tahay caafimaad ahaan qofkii haddii calool fadhi uu qabay uu uga caafimaadayaa haddii problem oo dhankii caloosha ee ka haysato calooshiisa uu ku arkaya inay aarya badan ku wareegayso caloosha ee xanuunaysay hadduu isticmaalo caleentaani wuu uga caafimaadayaa faa'iidada ugu dambeysa ee caleentaani laga helo waxay tahay waxay ka qayb qaadanaysaa weight managementigaaga haddii aad rabtid inaad samaysid weight loss ama culeyska aad iska dhintid oo in badan aad cayil la dhiban tahay
إن التيم كأتن إيكو أذكت هاي إن واحد سمين كرتا إن العلن تان استعمل شت سي إن عيل كاجي شرك ونقضه من نورمال أما عاد سكول إنتد أو ويد لوس كاجا ونقضه مد وناكسن أمر بمر كقدم بيسو قف ويد كيسا إن ونقنا يو مد بالانس أما مانج كرسن مركا علن تان وعلين دبيعي اه ان ميل والبا او قدار لغو قدوا لغي هلي كرا وحينا ليه ده هاي فايدوين اه دفر بضان وعافي ماد انتاني ان كبضان ايا لغي هلا مركا كود دالة راديا ان اه استعماشين علين تاني ان سلري ايا لده ها سيداس ايا وقتا هاي ان قفكي سومال كوية قانو كومنتي غها نوغ ريبو سي ان اوغا فايدنو انتاس ايا نفسوق بقبين ايا موضوعي ان اوغا هلا اي فايدوين كعافي ماد ايا لغي هلا علين تلو يقانو سلريغا waxaan ka codsanayaa inaan muqaalka like sharesiin shir gareysi si aad dad badan uga faa'iideystaan page-kan aan falo soo traasi aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran page-kan waana kuma hasan tahay daawashada muqaalkan mid la mid inta ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.